wanaagsan daawada yar waxaad ku soo dhawaataa war waxay dalka gudihiisa dibaddiisa ba habeenkan caawa naga soo gaaray wadinka soo gudbina telefishinka madaxa bannaan ee bulsha t v xaruntiisa magaalada hargeysa daawada yar waxaa warkeennii anigu cabdishakuur haybaha iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu dooghorana warkeena habeenkanan caawa waxaa maanta magaalada hargeysa xus weyn lagu sameeyey sheekh isxaaq binu axmed waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a culimaadiinka magaalada hargeysa ganacsatada suuqa gobolnimo ayaa cabasho ballaadhan ka buujiyey qashin buuxdhaafiyo goobaha ay ku ganacsadaan islamarkaana waxaay eedeymo u soo jeediyeen dowladda hoose oo ay ku tilmaameen mid gudan weyday hawshii loo igmaday gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka waddani oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada boorama ayaa ka hadlay midowgii ay madoobeen urur siyaasadeedka badbaada islamarkaana waxaa kale oo uu ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadda soomaalilan wakhti xaadirkan ay marayso wasiirka amniga qaranka ee waddanka soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay maamulada ay ka kooban yihiin gobolka banaadir ra-iisul wasaaraha waddanka israa'iil ayaa maanta heshiis cusub la saxeixday dowladda waddanka falastiin daawadayaal kuwaasi waxaa qaar ka mid a qodobadeenna ugu doogarona warkeenan habeenkeenan caawa iminkana waxaad u diyaargaroodeen isaga fidsan suuqa gobolnimo ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey qashin buuxdhaafiyey suuqyada ay ku ganacsadaan islamarkaana waxaay eedeen kulli u soo jeediyeen dowladda hoose oo ay ku tilmaameen mid gudan wooda xilkeegii waraamurtaa ku saabsanna waxaa noo soo diyaariyey wariye nagiib cabdilaahi colaad dadweynaha ku garab ganacsada suuqa gobolnimo gaar ahaana xusbiga kana ganacsada muuska ayaa maanta maray la hadlayeen telefishinka madaxa banaan ee bulsha t v ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen xashiiskan ay ku garab ganacsanayaan maadaama ay iibinayaan qaar ka mid a khudaartii kuwaasi oo sheegay in xaaladooda caafimaad ay khatar ku jirto waxaana dadweynahaasi hadaladoodii ka mid ah sida tan barxaddana meel kale la istaaga ma laha oo wagtay baabuurtii lagu rogay waa cidhiidhi dhulkii halkii lagu rogayna waa idinka arkaya xashiish iyo qurun iyo qarmuun baa ka buuxa ma garanaysaa meel kale lagu ganacsadana ma hayno annagana xooli way naga soo bisaadeen oo meel kalenu geyneen ma hayno marka cashuur bay naga qaadaa intay afartan kaaryoole suuqa hoose jooga ku meeraysanayaan inay xashiishka dadka ka guraan meenayn iyo afartan islaamooda yaryanayaan ma jeedinaya waa taasa idinkuba indhihiina ku soo arko kamaradda ku qabta qurun biyo qurunaa dulduraaya qarmuunkiibaa yaalla xashiishkiibaa yaalla cuntadii baa lagu cidii hay-addii ay khusayso waxaanu leenahaymar hadduu dilaacayaayaa ku ceebaysan waxawey dowladda ayaa ku ceebisan kaloorna uu ka dilaacaya tan maanta lau taaganahay waana caddaan oo wad arkaysaa siifad kii xagga usocday kii masaajidka soo midnama mari kara waxa weyaan waxaan leenahay dadkan danyartay ay dowladda hoose daadisay ee labada biloo daadsan ee barta yaale roobka iyo cadceeda iyo milcuduba ku hayaan ase aan maanta hadday buul taagaan askari gudur taagan ku xamilaya casarka isku soo duubo waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii waxaana loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabato xaaladan ay ku sugan yihiin dadweynahaasi kuwaasi oo dadweynuhu ka cabanaya xashiishka lagu rogaya caasimada magaalada hargeysa maadaama ay caasimadu tahay abiladii somalilan geesta kalena mid ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimada magaalada hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey tuugta kusoo badanaysa caasimada waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaan sheegayaa cabasho kaleoon shaksiyana caban maayo ee magaalada hargeysa oo tuuggii ku soo batay weliba dadka iminka tuuggii tuugtii hore mahe waa dadka ardayda ahee yaryar bilayskuna habeenkii waxay joogaan inta layr kale oo qura la dhigaa magaalada koonaha iyo koonaha dhexda iyo xaafad kasta iyo xaafad kastaan soo maraa dadkaa lagu baadhanayaa lagu xadayaa lagu dhacayaa lagu toorriyeynayaa marka inaan bilayskii danka lahayn iyo inay ka yaraadeen ay gaari kari waayeen oy magaalada aanay bilays ku filnayn ayaan kala garan waaya marka waxaa le hadii magaalada bilays ku filnaan waaya bilays kale ha loo qoro nagiib cabdilaahi colaad telefishinka madaxa banaan ee bulsha t v hargeysa ku-xigeenka urur siyaasadeedka waddani ah oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada boorama ayaa ka hadlay midowgii ay midoobeen urur siyaasadeedka badbaado waxaa kale oo uu ka hadlay siyaasadda wakhti xaadirkan ay marayso guud ahaanba somalilan siyaasiga caanka ah ee axmed muumin seed islamarkaana ah gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka wadani ee somalilan ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay hoteelka rays ee magaaladan boorama waxa uuna shirkiisan jaraa'id kaga hadlay arrimo badan oo somalilan ka taagan gaar ahaan midowga ay midoobeen ururada badbaado iyo wadani islamarkaana waxa uu falanqeeyay xaaladda uu dalku xilligan taagan yahay waxaana hadaladiisa ka mid ahaa
wax badan ba noo qarsomay oo waxa kamid ah deegaan leh oo horumadii aan shaqaytolka ah haya wax lagu kala hadhay waxyaabo badan wad weydeen waxa waxyaabii deegaanka waxa ka soo gudbinay imkan waxaan ka mid noqonay leh oo ay soo baxay la tartan doono sadexdii hore sidaas arkayseen shalay oo kale waxaan ugu soo dhaleeray oo siyaasadeedkii badbaadada ah oo ah ururada xaray ana ururka ugu xoog weyn marka loo eego ururadii ku guuldareystay inay soo baxaan taasna waxa weyn kula guulaankeena ka mid tahay aad iyo aad waan usoo dhaweynaa maatame kasta oo doonaysa inay nagu soo dirto waxaanu leenahay baaxadii ruuxan aad uga jecelnahay inaan baaxadii yeelno uuna kasoo danaynayo inuu nagu soo dhaweeyo aanu soo dhaweynay oo waxaanu samaynaynaa kulay wadatashi badan iyo maatame xisbiga uu ku dhisan yahay iyo midnimo marka taashalana aad baan ugu mahadcelinayaa waanu gobolkan joogay laakiin waxa ka mid ahaa kulay guddidii hawsha marka hore ku jirtay igu weyga ayaanu wada hadal noo socday intaa weygan waxaanu turaxaan bixinaynay waanu wada hadlaynay guddida sare ee ursaasada badbaad wax badan aanu ka wada hadalnay waanu isku soo beegnay taaba aad iyo aad baan usoo dhaweynaya ulka magaca badbaado sababta waxa weeye waa shay tobanka ururku ka mid ahaa dee waanu ururay maatane ururada xare ka mid ahaa markii ay arkeen ee miisaameen ururada lixda urure maanta soo baxay marka saddexdii hore laga reebo mid walbana way la kulmeen way arkeen dee waxay ururka iyakaa doortay anagu waa soo dhaweynay wayna nagu soo beereen laakiin waxa ajirda ahaayo marka hore badbaado anaga noo horreeyey oo markii aan waayo shay tobankii tirtimi maamul ka mid ahayd wax noo horreeyey oo markii hore aan isku ogeyno hadda noorayo badbaado haddaa raga ama wadan haduu arag la ku beero taas ma jirin laakiin markii ay imika hadheen ayay markaa ururadii miisaameen ayay u arkeen ururka keliya maartaana maanta markay eegeen ururadii ayay iyagu daneeyeen wadan dabeedna sidaasa noogu soo beereen jirkan jaraa'id waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalinnimadii shalay uu ururkii haray ee badbaado uu la midoobay ururka wadani oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee soo baxay cabdi fataax axmed bulsha t v boorama wasiirka amniga qaranka ee dowladda kumeelgaarka ee waddanka soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay maamulada degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka banaadir kulan looga hadlayay ammaanka magaalada muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka banaadir ee magaalada muqdisho iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dowladda soomaaliya cabdisamad macalin faarax taliyayaasha degmooyinka gobolka banaadir iyo guddoomiyaashooda kulankan ayaa ujeedadiisu waxa uu ahaa sidii loo adkayn lahaa sidii loo xoojin lahaa ammaanka caasimadda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka cabdisamad macalin faarax isagoo sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka ammaanka caasimadda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka cabdisamad macalin faarax isagoo sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka ay mas-uul ka yihiin waxyaabaha ka dhaca degmooyinkoodaas waxaan rabaa liiska iyo mas-uuliyiinta degmooyinka inay keenaan degmooyinka ay degan yihiin cidda degan degmooyinka ay way maamulaan cidda joogta hadday hay-ada samafal yihiin hadday niman bisinisa yihiin hadday yihiin kuwa mooryaanha qoryo wata hadday yihiin niman ciidan oo militariya ku haysta hadday yihiin niman la yaqaano individual oo isbaara meel taalo reboorkoodana soo gudbiyo shaka dambe oo lasugu imaanayo in reboorka lasoo gudbiyo waxaan rabaa inaan soo jeediyo guddoomiyaha degmadu isagaa degmada amnigeeda iyo maamulkeeda iyo wada socodkeeda isaa ka mas-uul isagaa laga rabaa inuu isugu yeeo wasiirka ayaa sidoo kale digniin u diray mulkiilayaasha hudheelada muqdisho ku yaala kaas oo ah inay qaban karin shir aan wasiirka ayaa sidoo kale digniin u diray mulkiilayaasha hudheelada muqdisho ku yaala wasaaradda arrimaha gudaha cadaato hoteelkii shir qabta iyadoon authorization haysanin inay hay-adu amniga awood u leen rabada nasu iyadu ma aha in shirka la diidan yahay macnaheedu ma ahan in maxaa la yidhaha hoteelada loo diidan inay shir qabtaan macnaheedu maaha dadku siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo maxaa la yidhaha aqoonyahaniinta inay shiraan macnaheedu ma aha loo diidan laakiin macnaheedu waxay tahay in la ogaado dadka shiraya tusaale haddii soo qaadan hoteelka la yidhaha saxaafi haddii maanta shir lagu qabanayo oon cid oglaadkin haddii qarax ka dhaco oo dad dhibaata ku gaarto ma naqaana inta qofoo meesha joogtay
لما يكان شركة مشغل على وجهها عدة سؤال بشيء لما يكان معنيه روح نقول سام سودان أو مقام مش كم مقام بين قام سو حلو بهين كل عندي دلما كل ما دعنا عند سوء ضربات الشغل دي لكن حال خبر أنت ريقت دول نيوش عيسى فمن باشر اللي جيه تلا ولا سعيد دارة برشة تي في مقدشو مدينه دولده كومالغاركا يا ودنكا الصوماليا يا سوق بغطي عيدا كتر سن كوحدة على الشباب يا والحا قرحا وحان نوصد دلور كان اعلى بوريها انه غصو الرومي مقالة مقدشو سعيد دارة عيدا ماذا نبسقود الدولده كومالغاركا يا صوماليا يا شاقين اي قعان تكو صردقين وحيا باها قرحايا ويلدان يراه او شاقين او وطي والحاها taliyahan oo suugida gobolka banaadir khaliifa axmed erig oo saxaafada kula hadlay goobtaas ayaa sheegay in ay ka hortagi doonaan falalka isqirxinta ay soo maleeyaan xarakada shabaab axmed oo ah in ka tirsan kooxda ay shabaab isla mar ahaantaas u wadi qalab miro oo casri ah oo ay ugu talagaleen inay dadka ama baabuurta shakhsi ay ugu xiraan khaasatan ninkaan wuxuu target gareeyay meel bartilmaameed ah ee la soo adeegsaday ee la yiri hebel iyo hebel waa inaad maaragtay aad baabuurka ku dhejisaa ama aad guriga u dhex dhigtaa number one wuxuu hadda rabay ninkaan gudoomiyaha degmada. Sidoo kale waxaa saxaafada goobtaas kula hadlay wiilka dhalinyarada ahaa ee ciidamada ku sheegeen inuu watay walxaha qarxa xarakada shabaabna ka tirsanaa. Soo bilaabada waxa maalmihii ugu dambeeyay ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir ay wadaan hawlgallo ay ku baacsanayaan dhalinyarada xarakada shabaab ee ku sugan magaalada Muqdisho. Saciid Doore, Bulsho TV, Muqdisho. Tawadeerinta waxay noo warwixii dalka gudihiisa dibadiisa mahabeen kan caawa naga soo gaaray oo idin ka soo gudbinay telefishinka madaxa banaanka Bulsho TV. Waan igu cabdishukunayo maxamed iyo akhyaartii kala qayb qaatay. Waxaan iga tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.